بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالو ميرل بو عالم كاد كي جوكتان كو سو دوادا واركا تلفزيون كا سومالي كي والله حيلي كان إذن كاغي مانايا استوديو ها مقالة نيروبي واركا نوحا ودي أرانيك وعبد الله يا أحمد علي وطبالا عاد كودا وان دون تان هدية بكرا لنقضونا وحا كاميدا قدام يكو حيان كا كوغاد اي بارلوان كا سومالي لانا يا وحو كاقب غلاي مناسبات حزبيكا كل مية وكو سو دوين اي ميد كاميدا بيلاها ديگا قبل كا اوضل madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi arsaha uu hoggaaminayaana waxay gaareen magaalada Jawhar halkaas oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu saxiixay heshiis ay ka mid yihiin caafimaadka waxbarashada iyo amniga hadii markala loo doorto madaxweynaha Kenya doorashada ku celiska 26ka bishan oo la filayo in guud ahaan dalka Kenya ay ka qabsoonto xiisadda u dhaxeysa dalalka Mareykanka iyo Turkiga ayaa sii korortay kadib markii la xiray muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada daawan doontaan u diyaar garoobay wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan goor dhow hadii ay ka raali noqdo balse aan kor mariyo qadarro adeega bulshada madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi arsaraha uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Jawhar halkaas oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay wariyaha magaalada Jawhar Iqra Cabdullaahi Raagi ayaa warkani noo soo dirtay wafdigeena ballaaran uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa waxa uu isku jiray xildhibaano wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan wufdigani markii uu ka soo dagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jawhar si diiran u soo dhaweeyay haween dhalinyaro wax garad qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhaweyn kadib ayaa wufdigani waxa uu kulan qada ah uu kula qaatay madaxtooyada xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Hirshabeelle gudoomiyaha maamulka degmada Jawhar Cismaan Baare iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeelaha dhexe Cabdullaahi Axmed Shitaawe ayaa ugu horeyntii soo dhaweeyay wafdigan ballaaran uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Cali Guudlaaw Xuseen marka xigta ku soo dhawaada magaalada Jawhar magaaladeenii magaaladeenii shacabka reer Jawhar saaki 3 saac ilaa hadda waxay u tagnay adiga wafdigaa soo dhaweyntooda soo dhaweyntiina waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaalada Jawhar mudan madaxweyne soo dhawow saaka 3 saac ilaa abtinow shacabka gobolka Shabeelada dhexe gaar ahaan degmada Jawhar waxay diyaar u ahaayeen soo dhaweyntaada iyo wafdigaa hoggaamiso isku jira golaha baarlamaanka iyo gudoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba marka mudan madaxweyne soo dhawow wafdigi soo dhawaada ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa ka mahadceliyay soo dhaweyntani maanta Jawhar loogu sameeyay aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo dadaalkiina waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin waa dadaasheen aadna noo farax geliseen hadday tahay wada shaqayntiinii hore ee aad ka shaqaynayseen fatahaadihii iyo abnigii sidaad isu garab taagnaadeen oo taladiinu ay u midaysanaydeenna waa idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiinana waa ka mahadcelinaynaa annaga maalmahan howla shaqaan muqdisho u jirna alxamdulilah ilaahayna waa na sama keenay soo dhaweyntiina sidaad ogtiinna waxaan ugu soo foole cali masaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wufud ballaarana imaan doonta hadii ilaahay yiraahdo oo madaxweynuhu usoo horeeyo dadaalkiina iyo maaragtay soo dhaweyntiina isku duubnidiina sii wada insha allah hadii ilaahay raalli ka noqdo haday dhanka amniga tahay haday soo dhaweynti tahay iyo haday martigelinta tahayba qayb weliba inaad dadaashiin alla idinka rabaa maamulka degmada iyo midka gobolkaya guud ahaan xildhibaanada iyo wasiiradii soo dhaweynta ka qayb galana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin dadaal badanaa la iska rabaa howl ballaaran aan ugu soo foole ilaahay ha noo fududeyn leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin annaguna safarkaynu guul ku soo dhamaaday aadna waa ugu faraxsanahay idinkoo nabad annagoo nabadeen isu nimaada aad iyo aad u mahadsan tihiin xildhibaan Obama iyo taageerayaashiisa ayaa taageero u muujiyay xisbiga talada haya ee kulmiye wariyaheena Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco ayadoo weli magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka sii soconayaan kulamada istaba-joogga ee xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka laga soo doortay gobolka Togdheer oo kula qaadanayo madaxda dhaqanka iyo sidoo kale aqoonyahannada deegaanada ku nool
ayaa waxa habeenkii xalay ahaana munaasabad boqoran oo si weyn loo soo bilay isdamarxantaana kulmisay boqolaal ka mid ah taageerayaasha si weyn xildhibaanka u taabacsan lagu qabtay barxadda weyn ee hore ee hotel nasteex ee magaalada burco waxaana wadajir uga soo qayb galay salaadiin cuqaad duqeyti waxgarad iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo si weyn u babinaya calanka astaanta waa xisbiga talada haya kulmiye waxaana barbilow kulankani bafulay islamarkaana khudbada dhaadheer oo inta badan si weyn u taabanaya maraaxilkii xisbiga talada haya kulmiye ay la soo mareen bulshada ku dhaqan deegaanada beer xagal baledeegii sidoo kale deegaanka degmada dhaqoshay oo ay ku habtirsadaan qaybo ka mid a salaadiin cuqaan duqeyti waxgarad dhallinyaro aqoon-yahan ayaa sidoo kale garabada haweenka ee dhallinyarada gobolka togdheer u qaabisan xisbiga talada haya kulmiye waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan sida kambeynka ee xisbiga uu soo dirsaday shaqadan ay caawa ka cudur daarteen oo iman waayeen haddii lahay ka dhigayo waxay u sababeeyeen hadda kolley iyagun baa la weydiin annagu ka dhallinyaro ahaan waan u tagnay waan u sheegnay barnaamijka iyo arrinkan wadnana waan u sheegnay waxay sidee kolley iyagu uga cudur daarteen iyagun baa hadii lahay ka dhigayo sheegin marka waxa weeye inaga geelanu waa kulmiye maxaan kule xisbigeennu waa kulmiye inaad isku dardar gelisaan ama aynu isku baraarujinno inaynu nahay oo aynaan meel kale marin weligeenba xisbiga kulmiye in la lahaa oo reerkiina aqal ku soo furo war wax soconaya ma aha reerkan taladiisu waa mid ninayna lacag haysta gelinin ayno dadka isrogrogana manihin horena maal iyo maskax baanu u gelinay maantana waanu la garab taagana waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga muuse meexi cabdi iyo saylici waxa ku soo dhowaanaysaan beel weyntan oo aan ahayn beel ciyaar iyo maskhara ah ee beel dhab ah xafladdan aynu taageerada iyo hiilka yahooda iyo cududtaba aynugu muujinaynaa waxaan leenahay garabkiinaynu nahay gaashaankiinaynu nahay waxaanu taageersan nahay ragga dhabarkeenna ku soo wiraan ee muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylici dhammaan ugaashu waa isku mid iyo isku talo wax kala duwan ma laha wax kala duwan ma laha waa xusbiga horena way uga hadashay aan mar iyo laba iyo saddex toban ahayn waxaan seen ka xumahay raggii halkan kaambeynka loo soo diray ee loo soo xil saaray ee reerka ahaa oo madasha ka maqan waxaa jiray maanta xaflad kale oo isla reerka oo la qabtay waxay micnaheedu ahaa dadka oo meel qaadan la waayey aawadeed baa caawaya maanta looga kala dhigay imanka dhallinyarada ee aqoontiisa la khaldaayo waynu u yeedhaynaa waynu ka soo qabanaynaayo waxaynu soo dhex gelinaynaa ardaaga iyo talada loo ahaa laakiin sida yani waxaweye halkan ku muuqanaysa ninka hunguli xuma qaaday nin seef kaa qaaday nin sore kaa qaaday oo nin seef kaa qaaday kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa iyagoona shacbigu si weyn ugu dhawaaqayay ereyaha ay ku taageeriseen xildhibaanka iyo xisbiga talada haya kulmiye isaguna halkaa ka jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa islamarkaana ku qotuntay sida mar kale uga go'an tahay inuu dhiso musharixiinta doorashada madaxtinimo dabiicaqada sanadkan u ordi doona xisbiga talada haya kulmiye isaguna shacbiga u dhabartaabtay inay codkooda siiyaan islamar ahaantana ay ku hubsadaan codkooda waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay inay xilligan mar kale ka go'antay dhankiisa in guddiga ololaha doorashada loo soo magacaabay gobolka togdheer uu la shaqeeyay isaguna ugu baaqay da'yarta iyo aqoon-yahankii goobta ka soo xaadiray in dhankooda ay garab siiyaan inaynu muujino in aynu muujino taageerada aynu hayno musharaxa labadan musharax ee aynu doonnoaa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 
xildhibaan maxamed cali xirsi obama ayaa maalmihii laga soo gudbay weysada u biyeystay si shacbiga halkan ku dhaqan uu cod ugu raadin lahaa islamarkaana taageero ay u siin lahaayeen musharixiinta dhankiisa uu go-aan ku gaadhay inuu dhiso ee u wardi doona doorashada dabyaaqada sanadkan loo qoontay xisbiga talada haya kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saydici oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka somaliland ayaa wuxuu ka qaybgalay munaasabad lagu soo dhoweynayay mid ka mid a beelaha degaa gobolka owdal sida uu ku soo waramay wariyihiina magaalada buurama jaamac xuseen jaamac dude gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka somaliland xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaa loo igu heliyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga talada dalka hayee kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa ka qaybgalay munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hotel rice ee magaaladani buurama ujeedka munaasabadan ayaa ahaad ku biirista mid ka mid ah beelaha dega gobolka awdal iyadoo howlkuna uu ahaa mid ay gebi ahaanba soo buux dhaafiyeen taageerada beeshaasi hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ugu horrayntiiba goobtaa waxaa ka hadlay maamulka xisbiga kulmiye gobolka iyo degmada salaadiinta iyo cuqaasha waxgaradkiiyo dhallinyarada beesha ku biiraysay xisbiga kulmiye ballankeennuna waxa weeyaan maalinta codaynta beelaha aadan yoolis inay muujiyaan cududooda iyo codkooda maanta kow laga yidhaah kulmiyaan nahay xafladani waa xaflad beelweynta aadan yoolis dal dibad doc iyo duleedba ay ku taageerayso guddoomiyahooga iyo dhammaan dadweynaha aadan yoolis oo salaadiinta ka dambeeyaan in xisbigaa kulmiyaanu ku taageeri doono cududa intaa leeg oo saynbalis ah oo saynbalis laga soo qaatay gurshaweynta aada yoolistad qarsoon ma maxay noo ballana kulmiyay noo ballana wadani wadani kulmiyaannu dooran oo maxaanu ku dooran xisbiga kulmiye inaan ka mid noqonno oon gelinno codkeenna masjaxdeenna wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka somalilan siyaasi axmed muumin seed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayee kulmiye oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa xafladani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul doorashadii oo ay ka adhan tahay 72 ciso boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xisbiga kulmiye gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka somalilan xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaanle waxa uu si kaliya laabana u soo dhoweeyey beesha ku biiraysay xisbilxaakimka kulmiye maxaynu walaalayaal kulmiye ku doorannay maxaynu codkeenna ku siinaynaa waxqabad buu leeyahay waa xisbi dimuqraadiya calool xumo ma leh jaamac xuseen jaamac dude somali cable tv kulan ay soo qabanqaabiyeen muslimiinta ku nool waddanka south africa ayaa waxaa looga doodayay sidii loo aasi lahaa in ka badan 10 qof oo muslimiin ah oo lagu xayiray goobaha lagu kaydiyo meydadka oo dowladda dalka south africa ay culays saartay wariyaheenna dalka south africa cabdulaahi yariiso ayaa warkan inoo faahfaahinaya kulankan oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen muslimiinta gobolka western cape ayaa ahaa mid loogu doodaya sidii loo aasi lahaa in ka badan 10 meyd oo muslimiin ah iskugu jira soomaaliya south african oo ku xayiran meydadkooda goobaha lagu keediyo meydadka guddiloo xilsaare arrintan ayaa la hadlay telefishinka somali cable dear brothers and sisters we have an issue at the mortuary both mortuaries tigerberg and salt river mortuary Tigerberg and Salt River Mortuary, we have a big issue there where not only Somali bodies are lying, but there is more than 9 Muslim bodies in the mortuary that we are fighting for to get the bodies out. We can't promise you that we'll have it tomorrow, but we are going to the mortuary tomorrow to see what we can do and to see how we can get our bodies out of the mortuary, inshallah ta'ala. I am the elected chairperson of the Muslim Undertakers Forum. We have decided in a meeting this evening to try and assist all our Muslim brothers and sisters from all around that is currently living in the Western Cape. We are going to the Salt River Mortuary tomorrow morning
to go and raise our concerns with the higher management at the mortuary. Inshallah, we hope and pray to the Almighty Allah that we will be able to be helped as soon as possible, inshallah. Arintan ayaa fajacay la yaab ku noqotay muslimiinta ku nool dalkani Koonfur Afrika iyadoona ay aad kaga caroodeen sababta keentay in meedadka dad muslimiin ah ku geeriyooday gudaha dalkani Koonfur Afrika loo aswaay in ka badan 2 asbuuc oo ay dawladda Koonfur Afrika haysato. Let us start from here, establish this forum. Let us get to be a recognized forum. Then we take it step by step. We have our month. In the beginning, we will have to have a lot of mashuras. We need to have to sit down. Yes. We have to sit down in the beginning, much more than normal. Then afterwards, we can go every month, whatever. But for the beginning, we need to start. Let us start with this forum ASAP, so we can address the problems one by one. This is not, this only the start. This is how Allah brought us together. This is how Allah brought us together. Do we want worse to happen? Allah brought us together. How many of you are sitting? You know, I've never attended the meetings at the office of other people. I don't want to mention their names even. Yes. I've never attended because I'm not a member of them. I'm not a member because my religion of freedom, my association of freedom, my constitution right tells me I can associate with whoever I am. I don't need to belong to a Muslim body to say I am a Muslim. My constitutional right of South Africa says freedom of association. So we've got the powers, guys. Let us start this forum. It doesn't matter who is. We are Muslims, man. We will assist. We are brothers. We got the same thing in our hearts. Let us put this down immediately tonight. Let us get these papers legal. Let us get the lawyers to put this on the paper for us. As a legal organization, ASAP, khalas. If I'm there, we take it, inshallah, Aziz. Abdullahi Farah Noor Iriso, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Kulan maanta ku dhaxmaray hotel Casuur ee magaalada Lascano Saladinta iyo Uqaasho xagaradka beelaha Suubeer awl dulbahaanta iyo fiqishin waxay isku afkarteen inay codkooda siiyaan xisbiga kulmiyo madaxweynaha ka yahay Musharax Muuse Biixi. Waxaan halkaas ka hadlay Saladinta beesha Suubeer awl iyo dulbahaanta, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan. Su'aalaha waxay tiraa faa'iidada badan wax salaalayay. هذا هو الرسول الذي يقول لك ان يكون هناك لكن هناك من يكون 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 هناك من هان هناك من يكون هناك من يكون niki gira ku yeeshay wixii nina dhuro kugu dhaadhacay nina la soo kugu dhagay tarashina waxa kala xisaa noogu farxsanahay warbixintiina waa ku farax ugu farxsanahay wax isku xidka iyo wax wada qabsiga iyo aad iyo aad baan ugu farxsanahay arintaas aad daba dhigteen aad waa u suulnay anaguna arintaa waan soo dhaweynayna aad iyo aad baan u soo dhaweynayna si mid gale baan u soo dhaweynayna waan idinka ajiibnay wixii uu hadda intaa ka dambeeyana waxa weeye waa shaqo iyo howlaha iyo barnaamijka aad iyo aad baan codsigiinni aad codsateen waad leedihiin in laydinka aqbalo kama liidanayno habar jeclo aan ku sii raftee kama liidanayno horta sidi isaga aan gudoomiye ugu filaynaa inuu noqon yahay qayb wuxuu keenay qayb ay ciyaar markii dambe haddana axmed uu dhisay in ciyaar ku dhisay markuu wiil dhisaban weydiin waxaan ku wadin kan waa ninkii shirka ku riday maxaad u qisaysaa wuxuu dhamay ninkii walaal ku dhisi maayo waxaan isnay baasha galbeed ka xirto baasha dowladnimadii galbeed ha ka xirto codsi baad naga codsateen waxbaad noola timaadeen waxaan ku bishaareen horta codka waa insiinana
waa idin siinana gaalkaa ka hadashay iyo salaadiintii waad maqlaysay suldaanku wuxuu yidhi cod baan idinka doonayna rulbahanta iyo fuqashinina waxay yidhaahdeen codkii waa idin siinana aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa inkastoo garaada kale joogaan dee maanta magaraada saa ugu weynaa de hadalkaa qabiilku isku raacay rulbahante garaadada iyo fiqishini iyo beesha fiqishini waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa duco weyna idin soo gudbinaynaa mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen walaalayaal anu maanta u ahay in ergada tabantaabada ah ee dhisitaanka musharaxa muuse biixi cabdi musharaxa madaxweynenimo xisbiga kulmiye mar haddaad nala qaadateen oo garaadadiinnii guddoon bay noo tahay walaalayaal gacan bay noo tahay. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaano. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Wajaale ayaa waxay beeniyeen mas-uuliyiin maalintii shalay sheegay inay iska caasileen xisbigaasi. Wariyaheenna Zakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya. Mas-uuliyiinta xisbi mucaaradka Wadani ee degmada Togwajaale ayaa beeniyay mas-uuliyiin maalintii shalay ahayd warbaahinta ka sheegay inay iska casileen xilal ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani isla markaasina ay ku biireen xisbiga kulmiye. Mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi wax maxkamad jiraan ku tilmaamay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaa kale soo kaxaysteen dad aan ka tirsanayn xisbiga Wadani. Waxaa kaloo sheegaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Togwajaale inaan waxa weeyaan haba yaraatay wax miisaana ay wax yeeli karto inay wax noogu soo kordhaan mooyaane aanay jirinba. Wuxuu ku guuldaraystay xisbiga kulmiye degmada Togwajaale inuu hanto kalsoonida dadka shacabiga. Ku-xigeenku markuu leeyahay abii wax ka sheegayo waa ninkii gurigiisa uu wax ku soo bartay shalay hargeysa iyo dadka yaqaanaa waxay u yaqaaneen in abii diiriye. Maanta miyaana ayaan dara ahayn markuu intuu saxaafadda soo hor fadhiista abiib diiriye wax ka sheegayo waxaan odhan ka cadaynaynaa inay jiraan shirkadan sagal jad la yidhaa ee waxa weeyaan ganacsiga ahi maamulka degmada Togwajaale u joogaa waxay ka dhigeen xafiiskoodii xaruntii xisbiga kulmiye loogu ololeynayay. Waxaanu leenahay mulkiilaha sagal jad arrintaa haddaad tallaabo ka qaadi weydo sidaada kale ugu hadlaa aad iyo aad u yaabay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Togwajaale kuxigeenka magaalada Togwajaale inuu soo urursaday dhalinyar magaalada kadiba aadi afkii maamulka xisbiga Wadani ee ku hadla oo halkan iska casila waxaan Wadani horta mas-uuliyiintoodu way joogaan waynu dhan yihiin annaga xisbi Wadani anigu gudoomiyihii hor garabka haweenkaan ahay ee magaalada Togwajaale horta jirana waan ahaa haddana waan ahay marka waxaan leeyahay dadka intay been samaysteen xisbi kale kaga doonaya sabaartii kaga diyaarsanaya waxa waxba kama jiraan. Awiya waxaan ku hadlayaa afka xisbiga Wadani waxaan maqlay xoghayn shalay hadashay oo guddoomiyaha ama waxaanay xoghayntii xisbiga Wadani taa waxba kama jiraan. Anigoo taa shalay halkaa ka dhacday waa been waxba kama jiraan kaa aniga ah kaa booska ay ka hadashay inaan ku jiraan dadkii dee shalay ka baxay dad meesha ku jiray mabay ahayn oo ka tirsan laakiin dad iska jeclaaday unbay ahaayeen xisbiga cambaareeyaan annagu laakiin hiil iyo hoobe xisbigaan nala garab taagana dhiiggana waanu usbaynaa naftana waanu ku koraynaa waxaanu ahayn Wadani dhaba baanu nahay. Zakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale. Xiisada u dhaxaysa dalalka Turkiga iyo Mareykanka ayaa sii korortay kadib markii muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka lagu xiray dalka Turkiga. Warbixin arintaas ku saabsan waxaa diyaariyay wariyaheena Cali Maxamed Abuukar. Dowladda Mareykanka ayaa ka dalbatay dowladda Turkiga inay soo bandhigto haddii ay hayso caddeymo muujinaya eedaha ay u soo jeediyeen shaqaalo ka tirsan qunsuliyadda Mareykanka ee Turkiga iyo muwaadiniin kale oo Mareykan oo dhowaan lagu xiray dalka Turkiga. Afhayeen u hadashay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda Turkiga inay Mareykanka u soo gudbiso caddeymaha muujina inay dadkaasi yihiin argagixiso. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Turkiga wuxuuna u sheegay walwalka ay ka qabto dowladda Mareykanka muwaadiniinteeda dhowaan la xiray.
madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa u sheegay Mareykanka in haddii ay rabaan sii deynta wadaadka lagu magacaabo Mr. Banson ay u soo gacan geliyaan wadaadka ay sida aadka u doondoonayso dawladda Turkigu Fatullah Gulen oo masaafur iskiisa u jooga dalka Mareykanka kaasoo lagu eedeeyay afgambigii dhicisoobay ka dhacay dalkaasi Turkiga. Ali Muhammad Abukar, Somali Cable TV, Nairobi. Warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin heshiisadii dhawaan dalka Masar ay ku gaareen ururada Hamas iyo Fatah. Waxaa warbixintaasi noo diyaarisay wariyaheena Samir Cabdullaahi Jaamac. Ururka Filistiiniyiinta Hamas ayaa heshiis la gaaray ururkii ka soo horjeeday ee Fatah si ay u soo afjaraan dagaalo u dhaxeeyay muddo 10 sano ah. Labadan kooxood oo ka dhisnaa gudaha dalka Filistiin ayaa la filayaa in ay faahfaahin ka bixiyaan heshiiskooda shir saxaafadeed ka dhici doona magaalada Qaahira. Heshiiskan oo ay soo agaasintay dowladda Masar ayaa waxaa ka mid ah sida loo maamuli lahaa magaalada Gaza. Xamaas ayaa bishii la soo dhaafay u ogolaatay ururka Fatah ee uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamuud Cabaas in ay dib ula wareegaan maamulka magaalada Gaza. Ayaa marinka Gaza maamulaysay tan iyo 2007 waxaana ku nool magaaladaasi dad gaaraya 2 million oo Filistiiniyiin ah. Madaxweynaha Filistiin Maxamuud Cabaas ayaa la filayaa in uu booqdo Gaza bisha soo socota markii ugu horreysay tan iyo 2007 oo lagala wareegay magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga ayaa ciidamo u dirtay dalka Suuriya 12 ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidamada dalka Turkiga ayaa galay waqooyiga dalka Siiriya iyagoo halka ka fulin doona howlgalo military. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegaysa inay gawaarida ciidamada ay galeen gobolka ay isaga soo horjeedaan mucaaradka iyo dowladda Bashar al-Assad ee Idlib talaadadii la soo dhaafay. Heshiiskii Turkiga, Iran iyo Ruushka ayaa ahaa in laga saaro Siiriya kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imanaya magaalada Nairobi. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyay wariyaheena Saalim Salaad Dhoore. Dowladda waddankan Britain iyo ururka midoobay ee qaarada Yurub ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu gaaray xaalad aad iyo aad u cakiran. Madaxweynaha ururka midoobay ee qaarada Yurub Jean Claudio Juncker ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay haddii aysan dowladda waddankan Britain aysan dhiibin lacagaha divorce-ka ee laga doonayo in ay 27 waddan ee qaarada Yurub aysan ogoleyn in ay heshiis ay la galaan siiba dhanka dhaqaalaha. Laakiinse dowladda waddankan Britain madaxa u qaabilsan wadahadaladani ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan arintani aysan si fudud aysan ku sameyn doonin, isla markaasina hore ay ugu gudbiyeen ururka midoobay ee qaarada Yurub dhaqaalaha ay markaasay ugu tala galeen waa lacagaha divorce-ka. Theresa May ayaa iyaduna waa ra'iisul wasaaraha waddankan Britain ay ku dhawaaqday in sitamaanka fuudan ugu soo haya aysan baarlamaanka waddankan Britain aysan kulmi doonin, isla markaasina ay doonayaan in ay wax weyn ay ka qabtaan arintani. Xisbiga Labour-ka ayaa iyagana waxa ay shaaca ka qaadeen in deadline-ka loo sameeyay ama waqtiga haatan lagu qasbayo dowladda waddankan Britain oo ah 29-ka bishan October in go'aanka ugu dambeeyay ay ka gaaraan lacagaha ay markaasi ay doonayaan ururka midoobay ee qaarada Yurub ay tahay arin runtii ilaa ay haatan bulshada waddankan Britain ay si wanaagsan aysan u fahansanayn. Arintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay aqabad ugu weyn ee haatan hortaagan dowladda waddankan Britain iyo ururka midoobay ee qaarada Yurub. Laakiin siyaasiyiinta ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxa ay ku hanjabeen waa kuwa haatan ku jira wadahadalada markaas u socda ururka midoobay ee qaarada Yurub in waddankan Britain aysan ogolaan doonin codsiga gaarka ah, isla markaasina ay sheegeen haddii sida ay markaas dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay markaas arintan ku xaliyaan ay dowladda waddankan Britain arintani gabi ahaan ay iskaga bixi doonaan. Boqoradda waddankan Britain Queen Elizabeth II ayaa markii ugu horeysay muddo 6 sano ah aysan u bax dhigi doonan taalada geesiyaasha waddankan Britain iyo Commonwealth-ka.
أحد فودن وصوها يسا أيا ودن كان بريتان وحال حسوسن دونا جيسياشا ودن كان بريتان إي كومن ويلسكا إسلامركا سنة بقرادة ودن كان بريتان أيا وحا إشاعة كقادي إن أي سن أوذين إن أي أبحاد لكتو سببتون وحا أي تهاي بقرادة ما دام إي هاتن أي جرتو سغاشن إيو كوسنو أيا وحا إي كو أذك تهاي إن أي قادو أبحاوين إسلامركا سنة إيادو قدال أسعطا أي جران جرادة أي كس دكتور سيدا سيدرتي ذا بقرادة ودن كان بريتان كوين إليسابيث تو وحا إيشيكتاي إن بوسكي ذا أبوحين دونو ويلكي ذا وين برنس جارلس مدويكي دن بأياد وحاد مودا إن رير بقر تويو أي حيلك أي كووري جينيان لالين يرادة آت كو دا ذير سيبا برنس ويليام إي برنس هاري laga bilaabo maanta ayaa dawladda waddankan Ingiriiska waxa ay soo saari doontaa sharci cusub oo markaasi qabanaya shirkadaha energy-ga siya qaybaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ra'iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa sitimaankii hore ku dhawaaqday in la xadidi doono lacagaha elektrikada iyo gaaska ee laga isticmaalo guryaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska dawladda ayaa waxa ay sheegeen in lacagta go'an ee markaasi loogu talagalay ee ugu horeeyso lacagta elektrikada siiba dadka isticmaala kiiga isla markaasina lacagaha ku shubta dawladda ayaa waxa ay ku eedeysay in shirkadahani ay qaataan lacag aad u tiro badan isla markaasina ay sheegeen in ay dawladdu ku qasabtay in laga bilaabo haatan ay si gaar ah ay shirkadahani way weegi doonaan dhaqaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen bulshada ku nool waddankan Ingiriiska in ay yareeyaan isticmaalka antibiyootikada dhaqaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe dad badan oo xanuunsaday aysan awood u lahayn in daawooyinka marka la siiyo in ay ka kabsadaan sababtan waxa ay sheegeen dadkani oo hore u badsaday isticmaalka antibiyootikada antibiyootikada ayaa inta badan waxaa loo isticmaalaa in ay qalajiso bakteeriyada qofka bini'aadanka markaasi soo weerara laakiinse waxa ay sheegeen badsigu in ay leedahay dhibaatadeeda sidmankan ayaa waxaa muddo saxaafadda waddankan Britain aad ay kaga hadlayaan dhibaatada haysata dadka madowga ee ku nool waddankan Britain saxaafadda ayaa waxa ay soo bandhigtay dhalinyarada madowga dhibaatada ay markaasi ay ku qabaan marka ay doonayaan in shaqooyinka la siiyo dhalinyaradana oo u badan kuwa jaamacadaha soo qalin jibiyay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in inta badan aan la qaadanin taasina ay keento in ay buuxdhaafshaan goobaha shaqada laga raadsado ee loo yaqaan jobs tarada dadka madowga ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay taagan yihiin kaalinta saddexaad iyadoo inta badan shaqada la siiyo dadka Britishka ee cadanka kaalinta labaadna ay soo galayaan dadka Asiaanka madowga ayaa waxa ay ka codsadeen in arintani wax laga qabto sidmankii aynu soo dhaafnay ayaa ra'iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ra'iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa waxa ay ku dhawaaqday in arintan la soo afjari doono isla markaasina shirkadaha ku yaala waddankan Britain lagu qasbi doono in ay dhalinyarada madowga ay shaqo geliyaan 27 jir u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa maxkamad ku taala magaalada Dubai ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta dambiga loo haystay la cafiyay arintan ayaa waxa ay dhacday bishii July isla markaasina ninkan u dhashay waddankan Britain ku xirna xabsi ku yaala magaalada Dubai ninkan ayaa waxa uu nin kale uu ka taabtay masigta taasina ay markaasii marqaatiyal ay cadeeyeen in ninka nin kale oo markaasi u tabtay sharciiga waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegayaa hadii ragu ay istaabtaan ay markaasi sharciigu u dhigayo in ugu yaraan 3 sano la xiro wasaaradda arimaha dibadda ee waddankan Britain ayaa mar waliba waxa ay kaga digaan bulshada u dhalatay waddankan Britain xilliyada ay booqashada ay ku tagayaan wadamada muslimka in ay ilaaliyaan sharciyada waddankaasi arimahan ayaad waxaad mood da in ay dib u soo laabanayaan si waddanka isku taga Imaaraadka Carabta oo holadeeda inta badan ay dadka Britishka ay u tagaan
dhalinyaro dhalinyaro ka kacao kacao dhalkii awowgiyo dheela ciyaaraha haddana waa xubinteeni kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga ciyaaraha premiershipka ee waddankan ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in maalinta birita ah dib la isku soo laabto ciyaarta ugu horeysa ayaa waxaa ay dhaxmari doontaa kooxaha Liverpool iyo kooxda Manchester United ciyaartan ayaa waxaa ay tahay ciyaarta caalamka la wada sugayo maadaama kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United taariikhdu ay dhigayso mar waliba in ay tahay ciyaarad xiiso badan maalmihii ugu dambeeyay ayaa ragga inta badan isboortiga caalamka siiba kubadda cagta aad kaga hadla waxa ay sheegayaan in labadani koox ciyaartooda aanan la saadaalin karin walow kooxda Manchester United haatan ay ku jirto kaalinta koowaad ay ku wada jiraan kooxda Manchester City la filayo in ay markaasi ay ciyaar wacdara leh ay soo bandhigi doonaan laakiin su taariikhdu aad bay u qoran tahay isla markaasna kooxda Liverpool waa koox inta badan iska celisa kooxda Manchester United ciyaartaas iyo sida ay markaas ku soo gabagabowdo waxaad si wanaagsan kaga daawan doontaan barnaamijkeena kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga oo maalin walba Isniin ah si toos ah kaga soo gala telefishinka Somali Cable waa Saalim Salaad Dhoore wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International bariga magaalada London ee waddankan Britain gudahan daawadayaal warbixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi oo idin akhrinayay aniga Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhamaan wariyashii kala qayb qaatay taminta warka dhamaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.